مناسبة الحسكة سنة قوردي تدباتن يا أفراد يا أساس كعيدان كبلوز كصومالي يدو أي سوق من قابيين هجان كعيدا مدى مامو القبلات كجبل لا ناينا كسوق يبقلينا مدى حي كمديهين مدى حوينا كحيدين كاللباد كجبلان وزير كأمنها كجبلان مامو القبل كجبضة هو ساكن دقمدى كسمايو ورد بلوشاد الرئيس كالسرا كيش عيدا مدى كجبلان يكوى مدوغ أفريكي عميسون ayaa ka qabsantay garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo iyadoona halkaasii ay gaadhay ka ciyaar ku soo bandhigeen ciidamada booliska ee maamul goboleedka Jubaland waxaana ugu horeyn goobta munaasabada ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Jubada Hoose Maxamed Guuleed Xasan iyo sidoo kale sareeya gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal waxaana hadalka si raacsaday taliyaha guud ee ciidamada maamul goboleedka Jubaland General Aadan Maxamuud Ibrahim Aadan Goojar waxaan ay sheegeen ujeedada soo gudbin sanad guuradii 74 ee ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Jubaland waxqabadkii iyo horumarkii uu sameeyay muddadii uu jiray koo waxa taariikhdu markay ahayd 23kii bishii sanad 2016 la soo xiray loo soo xiray tababarkii difcadii koobaad ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed oo ka koobnaa 198 askari waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo 74 guurada aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyayaasha saraakiisha kormeerayaasha sarkaal xigeenka ألف ليدة يدب ليدة حاسس كودة إيا عرور تودة عيدن كبوليس كصوماليات مركان كبقود بعيدن كدولة قبلت كجبلان وحو ككوب ما سدح قيبوت سيو تليا عيدن كوشيغي عيدن كسلقيادة إيا استيشندة إيا قيبها إيا عيدن كدراويشتة وكوة ما انت انت بدن عن كهرودنا dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ka aasaasmeen ciidanka booliska Soomaaliyeed ka aasaasmeen intaas hadaan uga gudbo taariikhda iyo ciidankan aasaaskiisii waajibaadka ciidanka booliska iyo waxqabadkiisa marka aan soo qaato waxqabad ilaal uu ku waajibaadka ciidanka booliska waxa weeye waa ilaaliyaha sharciga labo waa fuliyaha sharciga wuxuu sugaa amniga waxaan rabaa inaan idhaahdo oo aan munaasabaddan ku soo gebagabeeyo inaan ugu hambalyeeyo dhammaan intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay wasiirka amniga maamul goboleedka Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waxaana uu hadalka ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo dhammaan u hambalyeeyey askarta kala duwan ee ciidamada maamul goboleedka Jubaland gaar ahaan kuwa booliska runtii maanta waa maalin weyn oo xurmo iyo sharaf gaara leh waa maalin xasuus mudan waa maalinkii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo runtii lafdhabar u ah shaqada iyo kala dambeynta iyo dowladnimada iyo nidaam soo